ولاالو شرم بوي انو دارود اسكو ديرو ربا رق دارود اني حبات اسكو دفتان او الاسلايو ربا دارود و شرم بوي دارود انو كلا ديلو او بوتلان يا غرو يا بوساسو يا لاسقري لوغو كلا غورو ربا شرم بوي دارود بو ربا انو اسكو ديرو هادلكايغا فاهمه ميل فوق با انيغا كا هادليا شرم بوي دارود انو كلا ديلو او قوري لا اسو قاطا او الاسديباتيو ربا انو وا ادين شيغيا ويلكاس هل ميل اوغا سوودا جيتسدا شرم بوي دارود انو اسكو ديرو لا اسلايو بورك مدخا اسكا سارو نفتا لا اسكا قادو ربا وانا شخصي كتشدا دغيسا هادبا انيغا ميد با كو شيغيا بري امر على جلان سوق لك رافقد بان برت ما يعني انا حال من ميغا مقليسا اسيدا ان انا ادير ان شرم بوي ان واويل رحن وينا او باي دبه اي مقدشه كيمد ما جيرتينا وا دب ان ايغا دمي اد انو شال هيس بان سو قاداي ما جيرتينا ما عاين ما جيرتينا وحانو كما شيغان بيكوز انا وحان اوغاهي ما جيرتينا انو اني انا الى دشين بان اوغاهي وا بقورتويو وا انا ولالدي نيو شرم بوي hadduu khaldamay oo uu wirsan gari caayay la xisaabtama oo isaga wax iska dhaha laakiin tolka ayaa la caayin wirsan garina ayaa la caayin ma jirteen ayaa la caayin sida caadiga laakiin sharma boy hadda la xifaltamaysan ama aashaqo ka qabanaysan niyo ninka dhaqan ma laha xamar buu ka yimid islaan raxweena dhashay waa tuugsada tuugsada dhalay wiligiina derbi chief buu ahaa niyo ninka hadda la xisaabtamaysan isagoo hadda riwasayaan haya نيو نيكا هادا لا حسابتما سان لا حسابتما سيدا ان عاديا لكن هذا حسنو ام جي وا بقورتويو وا نيمان دارودا وا انا تولكي انو ما جيت تاو قور عزم هل قف او شخصي انو قبيلو عايم هيو قبيل دن شخصي ولا انا ولا عاينين ما تيرتن وا تولكي وا الما ادرتي وا لان ديريال شرم بوي وا ما تيرتن وما تيرتن او عايم هيا نيو شرم بوي حمر بو كاين دقن دارود ملي دغيسو dhaqan daarood malaha dhig daaroodna malaha cunug yar oo derbi chief ah oo muqdisho ka yimaado weeyaan oo hooyadiina raxan weyn tahay oo meelaha tuugsan jiray niyo ma jeerteenna waa dad inala dhashay haday xataa xumaadaan xataa inaan yaan la cayn niyo maanta hadda fiiri hadda heesba waxaad ku soo qaaday MJ oil wax la dhaad hadda suuqa ku soo qaaday reerki ma jeerteenna haba aflagaado u soo arka sanado aniga hadda horta xiga maqal horta heestaas bad ana ku qabsaday aniga shalay markii lagu dooranayay madaxweynaha lagu doortay soo aan qolkaaga ma imanin oo garbkaaga ma tagnin lama isaha wasax wasax lama isoo maanta heesta youtube ma gelin kartid ma jeerteen iyo wursangiri ayaga iska kiin jicil oo walaal ah sharma bay wuu ku caayay cay saaxib iska cili laakiin yaan wursangirina la caayin ma jeerteen ayaa la caayin inta adoo baan leena fiiri adoo baan leenahay hawiyo dhanaanta way inagu farxayaan shalay daahir cali soo baa reaction bixinay aniga shalay heestan soo qaaday wax qabiil kuma jirin daahir cali soo baa reaction ka bixiyay qabiil hadduu ku dhaxarki lahaa wuu farxi lahaa wuu qosli lahaa waa cadow daarooda waa jabteen awowgiina alla cadaab iyo waa isku jabteen daarooda aqli ma lihidin idinkiiba isu muuqda waa sixrantiin daarooda sharma boyna halala hadloo ha la yidhaahdo qabiilada aad caayisid ee daaroodka ah faraha ka qaad sharma boy ha la yidhaahdo niyo daarado social media hawiya idinka aqli badiyo waa ku ikaan markay waa ku fahmi xuseen oo inkaad horta xuseen oo inaad horta mid ku saxan tahay dadkan oo saxaya horta qofka sarxaanka inaan reer u caayo qalad baahayd oo kow waxaan heesta reerka ugu soo qaaday cayda reerkiisii oo dhama kula socday eeg hadii reerka oran laayeen waa reerka maxaad ku caayday nin bay saysateen banaanka san istaagi lahaa reerka waxa kama sheegin laakiin reerka dhimo kula socda iminkana heestii suuqa way gashay laakiin majeerteen oo tolkay iyagu wax way ma haysto aan dheerayaal weeye ninka sarxaankaana mid gaalada midaas ka saxo eelayda qodobkana lagu qabsaday hada kotan fiidiyo baa nimanka eelayda ugu soo qaadan weerar meel walba laga caayaya nimanka eelayda laftigu inaad iska deesay xuseen oo kuu talanaya sababta eelayda anu raxan weyn ma haysto sharma bay hooyadii baa raxan weyn ah oo anigu ogaayo sharma bay hooyadii waa raxan weyn ha ma isha horta isku furan raxan weyn waa dad sharaf leh oo ma taqaanaa imaba haysta anigu kuma badagani baa niman laan dheeryaal oo reebay dhaba ah dhib ma laha niyo aniga sharma bay 40 saacba way caaya fiiri arka sanaago meesha aniga kaala hadlayo niyo how social media waxaa lagu joogaa dir iyo daarood baa lagu joogaa meesha anigu waxaan rabaa daaroodo dhan aan inaan isku wataan rabaa ma jeerteen inaan wato wursingiri hadda maalinta 26-ka hadda bishan inaan dabaaldegaan rabaa oo anigu waan diyaarsanahay loogadii wursingiri xalay xataa waan saartay
inkastoo gabadh game soo dhajisatay ay la socda shay ugu tirsaaro niyahow daarood waa la sixray ayagii baa ishaysta ayagii baa sawada caayaya aniga aad arkaysid balaaya igu dhigin kan hadda jareerkii halkaas saaran hees baan soo qaaday buu yiri inkastoo la daaqoonin CK oo aad og tahay hooyadii iyo qabiilka uu yahay baa aniga igu dhigin ahay cidna aanu dadka shaqsi ahaan baa iskaga celiya anu marka waxaan rabaa daarood isku duuban baan rabaa daarood isku duuban oo iswata niyow warsingeriya majeerteenna ayagaa ilma hebel isku ah oo walaala ah oo ilma harti ah ayagaa isla dhashay niyow majeerteenmaanta haddaad majeerteen caydid berri cadowga caayaya hawiyaha caaya majeerteen waa boqortooyadeenna waa tolken waa walaaladeen kalaan dheere aan hadalka ku dhameeyo sharma boy adigu aqoon oo malin aniga aqaana sharma boy waa wiil dhallinyaro ah habeen kasta isaga oo laba foosto oo buufin a wata oo laba bahal waxaa jirta haddaad taqaan buufin la yirahdo la cabo isagoo gacanta ku wato uu guriga noogu soo galaa laba haamood isagoo wato sharma boy soo caayo wuxuu yidhi warsingeri ma garanaynin macnaha wax kalaan moodayay macnaha waxaan buufinta u geysay balwadda u geysay niyow isaga laftarkiisa warsingeri ma necba balwad baa u geysay wiilku waa cabtoy sikrad baa halkaa dhigtay tolkii inuu caayo qabiilkiisa cabbo dhiiqadanba anaa geliyey horta sharmbay horta waan waalay anaa waalay dhiiqadan anaa geliyey intuu islahaa xuseen caayi buu warsingeri soo caayay waxaa uu caqli ku filan ma laha buufin buu ka dhargay wuu cabsan yahay noloshiibuu ka dhacay haddaba ana adiga waxaan kaa rabaa majeerteen faraha ka qaad waa soo anigu kuma wato madaxweynahaygii soo madaxweynahaygii ma tido madaxweynihii harti ma tid majeerteen waa boqortooyo laandheerayaal ah faraha ka qaad hees ha ku caayin ninkaa shaqsi ahaan u cay niyo majeerteen aday kula dhasheen berri baad ka guursan waa ilma adeerta waa tolka hawiyaa ku dhegan shurushuur baa ku dhegan shisheeyo dhan baa ku dhegan reerka horyaa niyahow markay nasabya taagan tahay reerkaaga lugta lama qabto waxaan firi waxaan diiwaankay gelaysaa idinku hadda waad ku ciyaaraysaan isagu markuu heesta warsingeri soo caayay uu cabsanaa adiguna majeerteen maanta caay waxay diiwaankay gelaysaa youtubekay gelaysaa qabiil dhan baad caayaysaa sheekh bay leeyihiin shariif bay leeyihin culum bay leeyihiin gabdho kula dhasha bay leeyihiin niyow waa tolka waxaan midiyaa kuu gelaysaa ka bax niyow aniga miyay aragto qof majeerteenoo libax iisoo diraya ma jiro way i wada necab yihiin haddana ma jecli majeerteen in la caayo oo ama wax laga sheega ma jecli waxaan diiwaankay geli innaga markaan dhimanno jiilka dambaa dhagaysan doona oyl iyo waxaana sheegaysid reerka ka fog daarood waa daarood dff waa dff aabbaha wase reerka cadowga ha u jabinin dyoutubekaha gelin faraha ka qaad dff iisoo wada qora yahay daarood oo dhan bainuu reer caayina reer waa la arkaa sida may ii kaadi horta ugaas nin laandheeraa baa tahay oday daarood baa tahay afayeenkii daarooda qodobkaa horta majeerteen waa tolkeen waa niman daaro ismaaciila waan ku raacay haddaanu facebooka xitaa tegey waan ku soo qoray waan ka soo raaligeliyey waa niman tolkeeya waanu kaftannay kaftankii waa dhammaaday marka laakiinse qodobka waxa weeye nimankaasi heestii weli kamay saarin xuseenoo la soo hadal xashiish boy heesta ka saaro anaba ka saaraya oo intaa inaad arku dhammaanaya heestii cayda weliba ku jirtaa ma garat marka laakiinse dib loohawaan geliyey waa janaalke waa janaal la yiraahdo janaal arka janaral arka tiktoktedana ku jirtaa tiktoktedana ku jirtaa ayuda fuula janaralka aniga may maqaysaa marka inaad erow waxaan kuusoo koobayay kaadi anigu madaxweyne harti baan ahay majeerteen waa tolkay ninkaas anu xitaa waan kala hadhnay oo anagu kala dhammaannay adiga ninkaana hadaad heshiinaysaan ilmaadeer beetiin haddii aad shaksiyana soo eryanaysaanna anigu dagaalkiina maba soo dhmaan ku fahmay majeerteen waa tolkeeaniguna majeerteen waa tolka way kula dhasheen ilaahaan kugu dhaashay heestaa youtubeka ka saar inaa adeero waa tolken meel aan kaga tagno maanta majeerteen ma jirte waxaan dokumentari bay noqonaysaa maanta meel kastoo istaagaanna waa lagu caayayaaye doqon loo jabay doqon loo jabay ha noqonine anaa ku qabsaday oo madaxweynahaygii tahaye ina adeerow ka laandheeree isagana waa lala hadlayaa
هذا وديار يوتيوب كو كساريا انا ما هذا وديار واحد واس شرفي ما واس وديار ان واس كي بات هدارود ان لا انا هذا وحي يك هذه ما يشرم بي وحي سوجر صراحه ان شرم بي انا هي سوو ان اديرو هيستانا ما تقانا ريرك دوانك يينا او غلين وريرك يينا دوانك او غلين دارود وا دارود ان لا اسكو كيندرو وحن عدو با كدنبيا وحن داهر على سو اي بلايو اي ششيه كدنبيا كو فرحيا daarood maanta heesa isku garaacaya war dhaqankan ha bilaabina in maanta daarood heesa isku caayo oo qabiiladii la caayo oo daarood oo walaalo amaanta la isku diro aniga shalay hees baan soo qaaday qabiilna ma caayin dirna ma caayin daaroodna ma caayin waan ka laan dheereeyay aqligeygaan leeyahay macnaha aniga social media aqligeyga ku jooga ina adeerow maanta warsingiri iyo berino dhulbahantii dishiishay ka dhalan bal hawiye is caayaya arka daaroodo هوية ما أنت هاس إسكو كرباش يوس عاية أركا دارودو إلما أدي الرياالو شرم بيبا إسكو كيندري أركا سناغو باش ورسنجري إيه شرف تلانا أنيقا متقا ناية أنا الرياالي قلنك سيني عايدي شرم بيبا إسكو عاية وعب سنا بالود باقو قيسي واسقران نورشا كدعي ورسنجري يورالي هذا أديقانا أركا سناغو هاس تأتسوقا دي كسر aniga markaan arko qof ma jeerteena oo walaalkay ah oo moral xumi hayso aniga laftakeeyga qalbiga ajabaya heestaas bila hees ku soo qaaday nar nar baba tahay heestan saar isaga hadda lagu ayaa heesta wala saaraya ma ugaas oo ku qabsoomaya ugaaskii ba tahay horta waxaan ka dambeeyay jareerka muxuu ahaa maskiidiisa waxan niyo maya kan waa un karbaasha ma ahana hees ban soo qaaday video waxaan fahmi waayay bu soo qaaday hada qolamuu ah qolamuu ah wa dagoodi okay ya markaa waa ku waa soo qabsoonay ni saaxiibka tahay inaa aro heesta ka saar shaqaynay ana ma maqleysa soo qabanayna way soo qabanayna arka sanagu ana ma maqleysa ha waa soo qabanayna adeer dhageyso ma waxan ba kaaga tagaya waxan ba kaaga tagaya markaa maraligan la yimid tulkii ma jarteen dagaalkii waa dhamaaday een aamada qaata hees amaanana waa soo wada biri waa diyaar hees amaan oo ma jarteen ku amaanayo inaa adeero maxaa amaan soo wada waxaan arkay ba dad xareeso youtube ka dhigtay